ورهياي ورهياي رفعت يسلع عدون كذا دربت ذن كذا روحت ما ده قربه ولو بقربها أو قصي هي ما تقانا وده كله يقانو كندا والله ما شاء الله ما شاء الله ومن معسن إن سمها وح بدن ويعني نرش هذا وحياه وكوفي عندها نوجرتا إنه وحياه بدن يكون عندها نوجرتا إسبيش المكا وده كعصبت هاي حصل بدن آيات هليسا حصل بدن بأرك الساعة هو يوم كاتا كل جيدة وكل جد الموضة تجيدني سو رنتي رفعت بدن بأرك الساعة محايا لي إن سكول ك إن محل يجي المها بس سكول بيرا عن لكن سمتا مس بس ك وكاتا جيا أما سمتا مس هذا ما أنت وقلا وما أنت أورس سكول ك بس ك ما إيمانين بوم مركز ما أنت أورس دوس إيمانين وين إيمان قديك دبرن كرتا وين جيس كرتا وبس كلا أذرع كرتا أو سيت بس الله أما بس كعادي أو لوكال كدت كنا نيرا عن شعب كرا عن een wa ina dugayn kartaa ilaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo meesha bas ka raacaysaa somehow so dadka socodka naceeb oo raaxad jecel ina wax badan war badan aydi yaal marka meesha timaadaan socod aabis ayaa baranaysan ana alxamdulillaah socodku waa jecelahay saaki can you imagine marka ilmiga iskoolka ku tuuray saa u dhaqaaqay marba bas u raacay marba u marka sida ana u baxay ayaan ku maqanay because appointment ayaa lahaa kliniga aada aan naftirkayga ardayad baa ahay gali ka damba iskoola dhigtaa you know and 5 pm illa having afar saac online inkastoo yahay laakiin mar dhaw waxa imaan doonta mar aan caadi galas ku haadir doono galinka subaxdii hore marka soo aadahay iga dhiga inta iskoolkan ma iga jiraan because waa inaan ku xisaabtantaa kaliya ayaa guriga ku nool aniga lama noola waan iga kaliya so a lot of struggle ana hustle ayaa meesha yaalo dadku dadkaaga soo horeeyno fever no jixin jixno no naxariis ayaa la dhahaa qof walba tiisi barbaleenkiisi buuqisa ka badan familida kaaga soo horeeyo oo ehelkaaga qaraabahaaga wadamada kala joogo waxay ku dhahayaan habaay macaan miya wax badan waa soo taagtay lugtu waa soo raaxaysatay maanta qaraarka ay dibkana la waxay ma taqaana nala dhadhamay inkastoo markasta hooyo kaligeed ahaa marka xataa Malaysia jooganiga oo ilmihiga aan yani kursigoodii dab ordkooda ay hool ahayd badan you know inta marka timaadid wax badan ayaa intaas ku dheer waayo adiga waxa hartaa inaa wax baratid adiga waxa hartaa inaa isbeddel samaysid waxa hartaa inaa shaqaysid waxa waxyaabo badan ku sugaa waxa ka waxa soo ka badan bo appointment-yada iyo xagga u car iyo xagga u car iyo